kusoo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 24 bisha 4 sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida isimada SSC waxay sheegeen inuu soo xirmay albaab kasto oo nabadeed iyo rajo kasta oo laga qabi karay in dagaalka la socanood xal laga gaaro iyagoo ku dhawaaqay dagaal ay isaga difaacayaan Soomaaliland مدحوين حسن شيخ محمود او ضياشا بيشا قال جعل كلا هادلي اللا دقالنك شباب علمات مقدشو او وركس او سارتي سلابطي او قادي قدوميها قبل كبنادر اي مدالي او اسنا شرحات ديريا كبحيي وحيابيه اي كسو اركين هول قلقي عسلاوي سميين عيدمد الدولة فدرالكا او نولاشا كوقبتي حبنا كميدا مليشيدا شباب اي مدحويني هوري اي سودان عمر حسن البشير او حبسي قلقسي داي intaasi saaxiibayaal waxa ay yihiin qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada adkuma santay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatanna aan idinku wareejiyo wariyeena oo ino soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan wadma santay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatanna ku soo dhawaada qodobada aad maqashaan oo dhameystiran SSC ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka laascaanood isimada SSC ayaa markala ka hadleen dagaalka bishii 3aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaas oo kala dhaxay ciidanka Soomaaliland ee ku sugan gobolkaas Garad Muqtar Garad Jaamac oo ka tirsan isimada SSC ayaa waxa uu sheegay inuu soo xirmay albaab kasto oo nabadeed isla markaasna ay iska difaacayaan Soomaaliland oo uu sheegay in ay duulaan ku soo qaada dhulkooda albaab kasto oo nabadeed waa uu soo xirmay waana is difaacayna waxaan u taagannahay waji kasto oo aan isku difaaci karno ayuu yiri Garad Muqtar Garad Jaamac waxaa kulka ama karkarka dhariga ka keena waa kuleelka dilka iyo sidoo kale madfac dhacaya wuxuu socdaa muddo 3 bilood intaa waxaanu ku jirnay isdifaacid iyo isilaalin waana sii wadeynaa ayuu yiri Garadka sidoo kale wuxuu sii xoojiyay hadalkii dhawaan uu sheegay Garadka guud ee bela SSC Garad Jaamac Garad Cali oo ahaa in uu dulqaadkii ka dhamaaday oo ay la dagaalamayaan Soomaaliland haddii kadib maradii ay dhamaatay bishii Ramadaan rajooyinkii wada hadalka ee lagu joojin lahaa dagaalka Laascaanood waa ay suurtagal weeyday hadii aan ciidamada Soomaaliland aan la geyn ogayu yiri Garadka ayaa waxa uu sheegay in xadka Soomaaliland ku doodays uu yahay mid Ingiriis yahay Ingiriiskana aan wakiilka ahayn meesha ay tahay in Soomaalidu xad ka dhigato waxaan rabnaa xuduuda beeladiyadii hore oo Soomaalidu u dhaxeen jiray ama xuduudihii 60kii kadib lagu heshiiyay ugu dambeentiina waxa uu ka dhawaajiyay in sida kaliya xal nabadeed looga gaari karo ama wada hadal ula geli karaan Soomaaliland ay tahay iyadoo ciidamada Soomaaliland la geeyo saldhigga og dhinaca kale Garad Jaamac Garad Ismaaciil oo ka mid ah isimada SSC ayaa sheegay inay iska difaacayaan ciidamada Soomaaliland Garadkan ayaana ka dhawaajiyay inay duulaan ku aheen beel gaar ah laakiin ay iska difaacayaan xukuumadda Muuse Biixi wuxuuna sheegay in ciidamada Soomaaliland ay wali magaalada lada madaafic ku soo garaacayaan anagu isaaq duulan kuma nihin laakiin Muuse Biixi iyo ragiisa waanu iska celinayna inna duulan kuma nihin cid dal kuma heysano Muuse Biixi saacada kor ayaa ugu dambeysa madaafic ayuu soo riday maalintii ciidana madaafic ayuu masaajidka ku soo garaacay ayuu yiri Garad Ismaaciil wuxuu ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu ciidanka Soomaaliland ka saaro Laascaanood iyo gaareeda wuxuuna ku anjabay in hadii ay Biixi waayaan xoog looga saari doono waxaanu leenahay Muuse iyo rajiimkiisa waqti yar ayaad haysataan aadoo nabad qaba deegaanadan iskaga baxa haddii aad ka bixi weydaan taariikh xumo iyo annaga oo dhulka iyaga xukumeena indhaha gooshanta ayaad ku arki doontaa ayuu yiri Garad Ismaaciil wuxuu sheegay inuu difaacayo deegaankiisa iyo dadkiisa isla markaasna gobolada SSC isaga wax laga weydiinayo wuxuuna amar ku siiyay ciidamadiisa inay iska caabiyaan ciid kasta oo koortimaada halganka ay ku jiraan Garadku waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu talada deegaankiisa waxba ka weydiin waayay markii hore iminkana aanu isagu waxba ka weydiinaynin waxa uu ku talinayo Muuse Biixi si kastaba warkan ka soo yeeray gradiyada SSC ayaa imaanaya xilli ay booqasho ku tageen saldhigyo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood isla markaasna ay kula hadleen halka ciidamada aad u farabadan oo ka tirsan kuwa deegaanka SSC
abaabulkii ugu xoogganaa ayaa socda. Waxaana xoogaha qaar uu helay dabagalka ay tilmaamayaan in laga yaabo duulaan inta dubaadkan gudihiisa oo ka bilowdo duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo ah dagaal aad u xoogan oo dhexmari doona dhinacyada isku haya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Geesta kalena madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu odayaasha beesha gaaljacel kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara aqalka madaxtooyada kula yeeshay odayaalka socda beesha gaaljacel oo uu hormuud u ahaa ugaaska guud ee beesha gaaljacel, ugaas Cabdiraxmaan, ugaas Cabdullaahi, ugaas Maxamuud. Sida wararku sheegayaan, kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen waxaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ay ugu miinsaneyd sidii beesha door muuqda uga qaadan lahayd dagaalka Shabaab ka dhana, si gaara sidii kooxda Vurin dega loogu furi lahaa dhanka Jubbaland oo beesha deegaana dhowr ah ay ka degto. Odayaashan ayaana soo dhaweeyeen baaqa madaxweynaha iyagoona ballan qaaday inay abaabuli doonaan dadka deegaanka iyo ciidanka beeshooda si ay Shabaab uga saaraan deegaanada beeshaas ka degto Jubbaland oo ay ka mid tahay duleedyada magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay tabashooyinka beesha ee ka qabta xuquuqda uga maqan dowladda oo xilal ay ku jiraan, iyo in deegaanada Hiiraan ka degaanaan Shabaab laga saarin, taas oo madaxweynaha ballan qaaday in si hoose loo eegi doono. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu si cad u diiday in 1000 askari oo ciidamadii laga keenay Eritrea la geeyo Kismaayo. Dowladda ayaana qorsheynaysa inay qaado guuluf Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada dhexe, iyada oo la dhinac maraya Axmed Madoobe. Axmed ayay siyaasiyiinta iyo saraakiil deegaankaas ku dhaliileen inuusan diyaar u ahayn in la qabto gobolka Jubbada dhexe oo ay dhammaantiisaba Shabaab maamulaan, taas oo ay sabab uga dhigayaan inay hoos u dhaceyso saameyntiisa. Si kastaba, beesha gaaljacel ayaa la filayaa inay haatan door weyn ka qaadato dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab wajigiisa labaad, kaas oo looga saari doono deegaanada kooban ay kaga sugayeen galmudug iyo Shabeelle, kadibna looga saari doono deegaanada kale maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Beeshan ayaana muhiim u ah ka qayb qaadashada dagaalkaas maadaama deegaano badan ay ka degaan goobaha haatan la qorsheynayo in Shabaab loogu tago islamarkaasna laga saaro. Dhinaca kalena, culimmada Muqdisho waxay war ka soo saareen arrin uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka madaalan uu sharaxaad ka bixiyey talaabadii uu qaaday. Qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta iyagoona ku dhawaaqay inay soo dhaweynayaan talaabadii uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa tagay goobo lagu tunto oo ku yaalla xeebta Liido, isagoona u leeyay dhalinyaro uu halkaas ugu tagay, waxaana talaabadaas ka dhalatay falcelin bogaadin ah oo aad u xoog badan. Sheekh Yuusuf Caynte, Sheekh Cali Deere iyo culimo kale oo shir jiraayid ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa guddoomiye Yuusuf Madaale waxay ku ammaaneen go'aanka uu ku suulinayo munkarka. Wixii dhacay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sameeyey waa badbaado ummadeed, waa xaq in la suuliyo munkarka. Culimmadu waxay aayisan tahay oo ay soo dhaweyneysaa tallaabadii uu qaaday guddoomiye Yuusuf Madaale, ayuu yiri Sheekh Yuusuf Caynte. Caynte oo fariin u diray dadka keena daroogada dalka ayaa waxa uu sheegay inay ka halis badan yihiin kuwa qarxinaya bulshada, wuxuuna ugu nasteexeeyey inay ka waantoobaan baabi'inta ee ku wadaan dhaqanka suuban ee bulshada muslimiinta. Waxaan aad ugu faraxsannahay tallaabadii la qaaday oo meel fiican laga bilaabay. Ummadda waa laga helayaa dad uu istaagay inay suuliyaan munkarka halkaas ka sii wada, waan idin garab taagannahay, ayuu yiri Sheekh Yuusuf Caynte. Sidoo kale Sheekh Cali Deere oo kamid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ooqaaftii arrimaha diinta, sidoo kalena kamid ah culimada u diinka, warbaahinta la hadlay ayaa garab istaag u muujiyey guddoomiyaha gobolka, aad ayuuna ugu ammaanay go'aankaasi. Sidii Ushii Cumar bin Khadaab ayay u heybad badneed, Ushii uu sitay guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale waa mahadsan tahay guddoomiye. Culammadu way ku garab taagan tahay, bulshadana waa ku garab taagan tahay, ayuu yiri Sheekh Cali Deere. Sidoo kale Sheekh Cali ayaa guddoomiyaha ka ballan qaaday in ay go'aanka la mid ah kuwii uu ku dhaqaaqay ee la fulinayaan haddii uu u yeerto culimmada markii uu qaadayo mid la mid ah tallaabadii uu ku dhaqaaqay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wacad ku maray in uusan aqbali doonin kalaabiyada ka furan magaalada Muqdisho iyo anshaxumada taala caasimadda. Guddoomiye Madaale ayaa hogaaminayay howlgal aan hore looga baran magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis
ciidamadiis iyadoo gudoomiyuhuna uu gudaha u galay mid ka mid ah goobaha lagu tunto. Goobahaas ayaa waxaa xilligaas ku sugnaa dhalinyaro badan oo rag iyo dumar iskugu jira, iyagoona gudoomiyuhu uu garaacay wiilasha iyo gabdhaha ku jira goobtaasi, kuwaas oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriye. Gudoomiye Madaala ayaa qoraal uu soo saaray kadib howlgalkaasi. Waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka u rabaan xasilooni, horumar, bilic iyo dhaqan wanaagsan, sidaasi daraaddeedna aysan hadda kadib aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya sharafta dadkeena, diinteena iyo weliba anshaxa suban. Laamaha ammaanka ayuu howlgalkaasi kadib uu faray inay albaabada iskugu dhuftaan dhammaan goobaha kalaabiyada ay ku yaala Muqdisho, wuxuuna shaaca ka qaaday inaana la furi karin wixii haatan ka dambeeya. Si kastaba, tallaabada uu qaaday gudoomiye Madaala iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay dadka reer Muqdisho oo gudoomiyaha ku ammaanay tallaabadaas, oo ay ku tilmaameen inay ahayd mid si weyn u soo daaday. Halka dowladda odayaal nagala socotaan, waa jeneraalka dabagalka wararkee ciidanka dowladda federaalkana waxa ay nolosha ku qabtay xubno badan oo shabaab ah. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgal culus ka sameeyeen agagaaraha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyay deegaanka Ceel Qansax oo hoostaga magaaladaasi, waxaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan qawaarijta shabaab. Saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaadeen fariisin ay shabaab ku lahaayeen halka, isla markaasna ay isku aruursanayeen, waa siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xuseen in ay nolosha ku qabteen ilaa 5 ka tirsan xubnaha shabaab ee ku sugan deegaanada la weeraray. Waxaana sidoo kale saraakiisha xoogga dalka ay intaasi ku sii dareen inay gacanta ku dhigeen gaari nooca xamuulka qaada oo loo yaqaano BG, sanad ciidan iyo sidoo kale raashiin iyo shidaal. Ciidamada huwanta ayaana sidoo kale isku fidiyeen deegaanada howlgalka laga sameeyo oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga Galcad, sida ay noo sheegayaan ila dadka deegaanka. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda qawaarijta shabaab oo ku aadan howlgalka oo ay guulaha ka gaareen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Galcad ayaa waxaa marar badan isku bedelay labada dhinac kadib dagaalo ka dhacay magaaladaas oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga saaray shabaab. Waa hagaagay daawadayaal, imikana waxaan u eegaynaa madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa xabsiga laga sii daayay. Maxaabiis tiro badan oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir ayaa lagu soo waramayaa in laga sii daayo xabsiga Kubaar oo ku yaala waqooyiga magaalada caasimadda ee Khartuum. Warkan ayaa waxaa goor sii horeysa faafiyay wakaaladda wararka ee Anadolu ee kasoo baxda waddanka Turkiga. Al-Bashiir ayaa xabsigan ku jiray tan iyo sanadkii 2019 kadib markii xilka looga tuuray kacdoon dadweyne oo sababay afgambi ciidan oo ka dhacay dalkaas. Weli lama faahfaahin halka uu tagay Al-Bashiir iyo cidda amnigiisa dammaanad qaaday, waxayna arrintani ku soo beegmaysaa xilli dagaalo culus ay ka soconayaan magaalada Khartuum. Al-Bashiir oo muddo 30 sano ah xukumayay Suudaan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ee sida weyn u raadinayso maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, balse siideentiisa lama oga iyo cidda ka dambeysa. Waxaana tani la sheegayaa inay timid kadib markii uu fursad ka dhexhelay dagaalkan qarxay ee u dhexeeya ciidamada gaarka ee RSF iyo kuwa milatariga waddanka Suudaan. Sidoo kale, dadka qaar ee ka hadlay arrinkan ayaa walaac ka muujinaya in Al-Bashiir uu gacan galo maxkamadda dambiyada dagaalka, taas oo ku raajoogtay Cumar al-Bashiir, isla markaasna ku eedeynaysa dambiyo dagaal oo ka dhacay gudaha waddanka Suudaan. Balse sidoo kale, dadka qaar ayaa qaba in tani fursad ay u tahay Cumar al-Bashiir, isla markaasna laga yaabay in mar kale uu ka soo muuqdo talada waddanka Suudaan kadib wixii ka dambeeyay markii laga tuuray xukunka waddankaasi, inaysan Suudaan hagaagin oo ay dhibaato baandhaxda uga jirtay. Gudaana daawadayaal, anaga intaa warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka, fadlan daawaday oo aad ku maasantahay ka mid ah anshiyaha saaxiibada dhowey janalkan aragtidiina halkaoosa noogu reeba muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laakiin waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonno, waxaa idin leenahay nabadgelyo.